shirkan oo ay wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolojiyaddu la yeelatay shirkadaha bixiya adeegyada isgaarsiinta korontada, wakaaladda biyaha ee Hargeysa iyo dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolojiyadda, mas-uuliyiinta komishanka tabarta ah ee qaranka iyo duqa caasimadda Hargeysa. Waxaana kulankan lagu lafaguray sidii kaabayaasha adeegyada ay shirkadahaasi bixiyaan loo waafajin lahaa hannaan nidaamsan oo wasaaraddu u dejisay dhulka hoostiisa la mariyo, xarkaha iyo qalabka kale ee adeegyadaasi. Wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolojiyadda Dr. Cabdiweli Sheekh Cabdillaahi Suufi oo shirka kadib faahfaahin ka bixiyay qorshaha wasaaraddu kala hadashay shirkadahan iyo dowladda hoose ayaa sheegay in nidaamka qaabaynta iyo nashqaleynta qalabka iyo xarkaha adeegyadan yeelan doonaan qorshayaal gaar ah iyo guddi maamusha. Waxaa halkan shir isugu yimid shirkadaha bixiya isgaarsiinta laydhka iyo cid kastoo adeegsata waxa la yidhaahdo utility infrastructure oo ah infrastructure la'aaso iyo hay-adaha dowladda maamula oo ay ka mid tahay wasaaradda isgaarsiinta, hay-adda tamarta, dowladda hoose ee Hargeysa iyo wakaaladda biyaha, taasoo laga arrisanayay sidii loo maamuli lahaa infrastructure-ka ama kaabayaasha dhulka lagu aaso. Oo run ahaantii wax badan hore looga qabtay, iyadoo ay jiraan shirkadaha isgaarsiinta iyo laydhkuba inay hanti badan dhulka hore u geliyeen. Imikana ay socoto mashruuca biyo ballaarinta Hargeysa iyo dowladda hoose Hargeysa laftigooda iyadu wada mashruuca ay ku dibuhabeyn ugu samaynaysa wadooyinka magaalada. Waxaa markaa shirku isla qaatay in marka hore la sameeyo guddi farsamo maamusha, sidoo kale loo sameeyo siyaasad iyo istaraatiijiyad lagu maamulo, isla markaana la wadaago xogta la xidhiidha hantida ku jirta dhulka hoosteeda, iyadoo guddigaasi noqon doonto guddi heer qaran. Imika maanta waxaan ka hadlayna Hargeysa ahayd, laakiin magaalooyin kale wadanka oo dhanna la gaarsiin doono. Oo haddeeto markay noqoto in wax laga bedelo qaab dhismeedka magaalooyinka, in ay guddidaasi noqoto guddida maamusha. Waxaa kale oo la isla qaatay in qorsheynta ay dowladaha hoose qorsheynayaan wadanka oo dhan in lagu daro qaybta utilities-ka ama kaabayaasha la xiriira ay noqoto mid maaragtay laga wada hawlgalo. Waxaa kale oo la isla qaatay in hadday dhacdo mushkilad sidii maalintii dhawaad oo kale, in loo sameeyo qaab ama habraac waxay dhahdaan procedure-ka oo lagu maamulo. Kulli waa la soo dhaweeyey guddigaasina waxaan ku doonaa guddi heer qaran, waxaana yeelan doonaa database xogta oo dhan lagu ururiyo, sida maababka xarkaha dhulka hoos yaalla iyo dhisaynada iyo qorshayaasha ay leeyihiin shirkadaha iyo hay-adaha kale dowladda arrinka la xidhiira. Shirkuna si fiican buu soo dhacay. Kulli aad baan ugu mahadnaqaynaa kasoo qaybgalayaashii shirka yimid, taasoo ummadda wax u qaban doonta mustaqbalka inshaallah.